هيدا مرينتا مسيوين كا قرن كصومالية دا صدمة ايا ماانتا ساقالكون يساقال بقول او قويس كانكو من دنجر ينافو وحاي قرقار قوقي بيساي دقموين كا ديني لي هضن اي قبل كبنادير افر كون ايشان بقول او قويس او كمي دا قويسس كان ايا قرقار كان وحا لقوقي بيا حرونتا دقمان هضن اي 1 اكتوبر اي دقم دا سي سيزو كالاشان كون اي افر بقول او قويس ايا قرقار كان ايجاقن لقوقي بيا دقم دا ديني لي قبل كبنادير قويسس كا ماانتا قرقار كان كفايد يستي ayaan u mahadcelin hay'adda maaraynta masuuliyiinka qaranka qoys walba ayaa maanta waxa la sii kiis qamadi iyo karton timir ah agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta hay'adda sadma Cabdisalaam Cabdullaahi Cumar iyo agaasimaha waaxda gargaarka Sahra Cali Yusuf ayaa ka warbixiyay gargaarkan ognaa degmada hodan oo aan ku qaybinayno raashin dhan 4500 oo qoys oo ka mid ah qoondadii gobolka Banaadir ay hay'adda maaraynta masiibooyinka sadma ay ugu tala gashay ayay waxa ay ka tahay degmadii saddexaad ee aan maanta aan ka qaybinayno raashinkan waxa uu nooga yimid dawladda Ruushka waxaana loogu tala galay dadka saaiminta ah in ay ka dhigtaan afur ay ka dhigtaan hay'addu waxa ay kaloo ay baaq u diraysaa dhammaan hay'adaha waxbixiya in ay la soo gaaraan dadkan bisha barakeysan ay rabadaan in ay siiyaan afur ay siiyaan waa markii labaad oo ay degmada hodan ay ku qaybisay hay'adda maaraynta masiibooyinka macaawino markasna waxa ay diyaar u tahay in ay la shaqeyso maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobolka Banaadir ee baahiyaha gaarka kala qaba maanta waxaan joognaa degmada Daynila ee gobolka Banaadir waxaan halkan deeq gargaara oo ka kooban qamadi iyo timir ku siinay 5400 oo qoys oo runtii dad barakacyaala oo ku jira kaamankan ah runtii dadkan waxay isugu jiraan dad ka soo barakacay gobolada dad horey u joogay kaamkan oo duruufo kala duwan la noolay maadaama runtii bishii barakeysnada Ramadaan lagu jiro hay'addu waxay ugu tala gashay inay maaragtay dadkan kaalmo ka dhigtaan intii runtii kuma filno laakiin waxaan isleenahay xoogaa kaalmo u noqonaysa timirtaasi qamadigaasi intaana kuma eko waxaan isleenahay waa soo socotaa oo dee maalin kasta waxaan isleenahay hay'addu shaqooyin badan ay qabataa dad badan ay wax gaarsiisaa dadkaana waxay ka mid yihiin dadka Soomaalidu hay'addu u adeegto gacanta ni koowaad maahan horaan ugu imaanay hadda kadibna u imaanaynaa gargaar fara badan oo runtii waxaa jira maalmahan hay'addu ay bixinayso loogu talagalay dadkan masaakiinta ilaa maaragtay ku dhawaad 100,000 oo qoys in ka badan ayay rabtaa inay hay'addu bishaan ay gaarto xog hayaha degmada hodan maxamed cabdullaahi axmed ayaa u mahadceliyay hay'adda maaraynta masuuliyiinka waxaan ku faraxsanahay maanta waana uga mahadcelinaynaa hay'adda maaraynta masiibooyinka oo noo soo marsiday gobolka Banaadir 4500 oo raashin qamadi ah oo loogu talagalay qoyskiiba loor qamadi ah maanta nu soo gaarsiiday aadaan uga mahadcelinaynaa waa maalintii saddexaad ee ramadaankan ay ku soo aadaydo xilli dadka ay u baahan yihiin dadka sooman marka ayna waxaan leeyahay ku mahadsan tihiin hay'adii soo bixiyay sidoo kale ayagana waa u mahadcelinaynaa marka waxaan leenahay waa maasantihiin waana soo gaartay maantana dadka si fiican ay u qaateen si wanaagsan wax dhibaatana ma jirin aad u maasantihiin asalaamu calaykum Jaafar Maxamed Shabeelle TV Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.